أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتاي مع السند كسنو دوار واركا صبحنمي أعلن سيدة ميديا و صبحنمي خميسة هودو بحساسي اي نوصل صالو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي الرئيس الوزارة محمد حسين روبلي او قول وين كقاري ارين تلو حيل ساري اي دور شوين كقرنكا ميدوغو مشرحين تمعارضك او دلب حساسي او دري سومالي لان رئيس الوزراء حكومة الفدرال كصومالية مدن محمد حسين روبلي أيها كل اللغة هدلية وديار قروغة سوغدة أمنيقة دورشة دي حلبانة دا قولها شعبك اللقاتي قدقة أمنيقة دورشوين كقران كواسي هوي سوغد جري تلياش بوليس كهير فدرال إيه هير دولة قبلت بوليس كأميسوم إيه بوليس كيو إنكا أو كتاقيرا دي نعيدة فرصمة دا ee doorashooyinka qaranka raisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyay gudiga amniga doorashooyinka sida ay uga qayb qaateen sugidda amniga doorashooyinka aqalka sare isagoo kula dardaarmay in ay sii wadaan dadaalkooda wadajirka ah ee ku aadan sugidda amaanka ergooyinka iyo dhinacyada ku hawlan hirgelinta doorashooyinka si kastaba ha ahaatee raisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa iminka hoggaan u haya dalka maadaama madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo oo mar hore ku wareejiyay si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa iminka ku howlan oo keliya sidii uu raali gelin lahaa saaxiibkiisa abiy axmed halka raisul wasaare maxamed xuseen roble uu ku howlan yahay in dalkani uu meel sare gaaro isla markaasina doorasho xalaal ahay dalka ay ka dhacdo halkaasina uu ku soo baxo madaxweynaha ay ku qanacsan yihiin ummadda soomaaliyeed una adeego bulshada soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee guul weyn ayuu ka gaaray ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble doorashada aqalka sare iminkana waxaa hortaalla in uu bannaan ka keeno doorashooyin xalaal ahi oo aqalka hoose ah kadibna la doorto madaxweyne sharci ah oo beddelo madaxweynaha madaxa adag ee kursiga jecel isla markaasina doonaya in uu ku fadhiyo bilaa sharci darro dhinaca kale golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka hadlay tallaabadii ay somalilan ku soo masaafurisay dad ka soo jeeda koonfurta ee ku dhaqnaa deegaanada maamulkaasi gaar ahaan magaalada laascaanood ee gobolka sool qoraal ka soo baxay musharaxiinta ayaa lagu sheegay in ay ka soo hor jeedaan ayna ka xun yihiin in si qasab ahay loo soo barakiciyo dad soomaaliyeed oo aan waxba galabsan waxaana ay tilmaameen in falkaasi uu meel ka dhac ku yahay islaamnimada iyo soomaalinimada sidoo kale golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka dalbaday soomaalilan inay joojiso tallaabooyinka ka dhanka ah shacabka gaar ahaan kuwa ka soo jeeda koonfurta soomaaliya ugu dambayntii musharaxiinta mucaaradka ayaa si gaara ugu mahadceliyay mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee soomaaliyeed ay isku xilqaameen u gargaarka dadkaasi dhibaataysan hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay soomaalilan laascaanood ka soo saartay boqolaal dad ahi oo ka soo jeeda koonfurta soomaaliya isla markaasina ummadda soomaaliyeed ayaa si weyn uga carooday fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dowladda federaalka soomaaliya oo ciidamo aad u fara badan ka dejisay magaalada dhuustamareeb isla markaasina weerar ku ah maamulka ahlusunna waljamiica diyaarad siday ciidamo ka tirsan kuwa gorgor ayaa waxa ay maanta ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ciidamada oo horay u joogay magaalada dhuusamareeb ayaa dhowaan laga soo qaaday hase yeeshee maanta ayaa dib loogu celiyey waxaana ay ka tirsan yihiin ururka shanaad ee gorgor wararka laga helaya dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ay ku biireen oo ay xoojin u noqon doonaan ururka 13aad ee guddada 17aad ee kumandoska oo horay dhuusamareeb u joogay isla markaasina la qorsheynaya inay weerar ku qaadaan maamulka ahlusunna waljamiica wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamadani ay ka mid noqonayaan ciidamada ay dowladda soomaaliya u diyaarisay howlgalka ka dhanka ururka al-shabaab iyo howlgalka dib loogu soo celinayo gacanta dowladda ee degmada guraceel oo ay la wareegeen ciidamada daabacsan ahlusunna waljamiica si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo mar haddii uu soo laabtay madaxweyne axmed kaariyo qoorqoor ayuu ciidamo kale ugu deeqay in uu gacan ku haynta guraceel la wareego si kastaba ha ahaatee labadan beri waanwaantii socota lama oga waxa ka soo bixi doono hase ahaatee ciidamada ahlusunna waljamiica dagaal ayay diyaar u yihiin ciidamada gorgor oo loogu talagalay in ay shabaab la diriraan ayaa markii saddexaad laga dejiyey magaalada dhuusamareeb isla markaasina lama oga beri subaxii inay dagaal ku qaadi doonaan magaalada guraceel ugu horrayntii waxaan salaamayaa shacabka soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxaana alle ka baryayaa inuu noo fududeeyo geeddisocodka dowladnimada ee marxaladan kala guurka ah muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa dalkeenna ka dhacay xaalado aan qaran ahaan noo qaadmin bulsho ahaan noo qalmin oon dhammaanteen ku khasbannahay inaan qayb ka qaadanno xalo helidooda waxaan aada uga xumahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan xafiisyada dalka ugu sarreeya waxyeelle xoog leh oo dhinac walba ah dalka soo gaarsiiyey waxaa luntay xasiloonidii siyaasadda waxaa dhaawac gaaray dhaqaalihii dalka waxaa halis galay hay-adihii ammaanka waxaa sii laciifaya rajadii beesha caalamku ay ka qabtay geeddisocodka dowladnimada soomaaliyeed
sidoo kale wuxuu khilaaf ku saameyn ku yeeshay habsami socodka doorashooyinka waxaana shaki ku jirin in hadii khilaafka cid ka macaashtay ay tahay kooxaha argagixisada ah ee ku howlan daadinta dhiigga iyo hoos u dhigida sharafta Soomaaliyeed sidaas daraadeed waxaan ku baaqayaa in sida ugu dhaqsaha badan khilaafka loo soo afjaro si dalka looga badbaadiyo xaaladaha qalafsan ee hadda taagan Soomaaliya talaal kama qabto wixii ka dhacay Afghanistan oo aad ogtihiin in markii ay dunidu ka quusatay ay isaga tagtay kadibna ay dib u qabsadeen Taliban si aan taas uga baaqsanno shacabkeennana ugu adeegno dunidina aanay nooga quusan waa inaan muujinaa isu turid isu tanaasul dalka iyo dowladnimadana waa inaan wax u hambaynaa xaaladda adag aan xilligan ku jirno hal dariiq oo keliya ayaa looga gudbi karaa waddan labaad ma furna mid saddexaad ma furna halka dariiq oo keliya oo inoo furan waa dariiqa doorashada ra-iisul wasaaraha madaxda dowlad goboleedyada waxaan ugu baaqayaa in la dedejiyo doorashooyinka iyo in wax kasta oo kale dhulka la iska dhigo oo mudnaanta la siiyo doorashada si dalka looga saaro xaaladda nacakiran sidoo kale guddiyada loo igmaday doorashooyinka waxaan ugu baaqayaa inay shaqadooda u dedejiyaan si hufan beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa inay la garab istaagaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka dhaqaalaha aan looga maarmin hirgelinta doorashooyinka dalka arrimaha ka soo cusboonaaday galmudug maaha kuwa la aqbali karo maaha kuwa la filayay mana aha kuwo u danaynaya galmudugtii waqtiga iyo tacabka badan lagu bixiyey waxaa nasiib darro ah in markii ay reer galmudug muddo dheer kadib dareemeen yididiilo iyo horay u socod in maanta ay kooxo hubaysan qabsadaan deegaano nabad ah oo colaad iyo barakac ay geliyaan bulshada deegaanadaas lana hor istaago horumarkii socday allah u naxariisto dadkii ku naf waayey una dhib yareeyo kuwa ay dhaawacyadu ka soo gaareen colaadaas si aan leexleexad lahayn ayaan u barbar taaganahayn nidaamka dowliga ah ee maamul goboleedka galmudug cid kasta oo amniga horumarka iyo nidaamka dowliga ah ee dowlad goboleedka galmudug ka hor timaadana waa in si wada jir ah meel looga soo wada jeesto sidoo kale wararka dhiilada ah ee ka soo yeeraya magaalada laascaanood waa wax aad looga xumaado mana aha wax la filayay ficiladaasina waxay liddi ku yihiin islaamnimadeenna dhaqankeenna suuban ee soomaalinimo iyo kan bani aadamnimo intaba sidaas daraaddeed waxaan leeyahay yaan la giijinin xarkaha qaar yaana la goynin waxa la isku yahay ma aaminsanay inay bulshada deegaankaasi oo idil isku raacday dhacdadaas waxaase laga rabaa inay isku raacaan inay arrintaas wanaag ku beddelaan oo ay si wada jir ah uga hortagaan falalka noocaan ah ee sii kala fogeynaya bulshada xilligan kala guurka waa inaan ilaalinaa hay-adaha dowladda ee sii naafoobaya maalinba maalinta ka dambaysa si ay mas-uuliyada ku dheehan tahayna looga shaqeeyo loona ilaaliyo waa inaan la siyaasadeen hay-adaha dowladda si ay u gutaan waajibkooda loona madax banneeyaa howlahooda shaqo sidaas daraaddeed waxaan mar labaad ku baaqayaa in kiiska ikraan tahliil faarax loo daayo hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorka si ay qoyskoodu u helaan cadaalad ay ku kalsoonan karaan ugu dambeyntii qarankeennu maanta qaaraanka uu u baahan yahay waa khilaaf la-aan waa qorshe loo dhan yahay waa qadarinta waqtiga iyo qabsoomidda doorasho xasilon intaas waa inaan ka dhigannaa mabda'a xilliga kala guurka ah si loo badbaadiyo dalka iyo hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa mahadsantihiin dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka